كلن بلارا اي مقدشه كو يشان علماده الصوماليه اي كغه هلين حالده مسجد الاقصى اي خيرات اي يهودو كو سوروغتي ان مسلمين صلاه اي كو توكدان كلن كايا وها كسو قيب غل حبنا ككل سوده بهد علماده دينتا سيده هياده علماده الصوماليه مجمع علماده الصوماليه اي علماده اهل السنه والجماعه كواس او دود دير كيشي ارمه فلسطين اي دانتا قلبيد اي قدس بركيسن قارك ميد مدخد علماده دينتا اي سي ودا جيره او باق مسلمين عالمكا ان اي كديديان تعديد اي سمينا ciidamada Israa'iil oo ay ka mid tahay xayiraada galida masjidka Al-Aqsa iyo diidmada tukashada salaadaha maanta waxa isku nimid sida maqlaysay qodobyo muhiim ah oo ku saabsan tacadiga yahuuddu ay ka wado masjidka Al-Aqsa oo dadka muslimiinta ahaa loo diiday inay ku cibaadeystaan iyadoo masjidka muqaddaska ah xurmadiisa uu leeyahay oo dhammaan diimaha samaawiga ay qurbayaan iyadoo inay cibaadeysto ay tahay qaanuun caalami ah oo dadka dhan loo ogol yahay ayay yahuuddu waxay sameynayaan tacadiyaal ka dhan ah wax kasta oo qaanuun ah wax kasta oo sharci ah wax kasta oo sharaf ah warbaahinta iyo marti sharaf kale waa salaamayna intaa ka bacdi sida laydin sheegay shirkaan waxa ku saabsanyahay sida aanu wax xunnahay waxa ka dhacaya بيت المقدس أو أهم شيء نرجع عليه الصلاة والسلام لو نلمين أو أهم شيء كيس الدحات أي ليه تكم سمين الله اعترافي أو حتى تدعى مسلمين الله اعترافي ما يشع سليتها ما يشع مسلمين فليتها وحتى مقوعة حد دوضها سبيل كتابينهين يعني وما دعا نحضر إلي كتابين آدي آدي يا روح من هاي وحاك الرعي وحاك مسلمين تقنمت هو الجريد intaas inay ka kacaan inay ka soo horjeestaa bayaanka culimada soomaaliyeed ee ku aadan waxaad gudubka masjidka Al-Aqsa taariikhda 28 bisha 7 2019 kuna beegan 29 bisha Shawaal 1438 dunida muslimka gaar ahaan culimadu waxay isha ku hayeen kuna hayaan dhacdooyinka boosha xun oo ka dhacaya almasjid Al-Aqsa oo ay kumaysigu yahuudda muslimiinta u diideen inay galaan masjidka kuna cibaadaystaan iyagoo u geysanaya dil iyo dhac iyo tacadiya kale sidaa darteed waxay culimada soomaaliyeed soo saarayaan bayaankan soo socda kow culimada soomaaliyeed waxay aad iyo aad u xambaaraynayaan falalkaas hoosha xun waxayna u arkaan xadgudub ka dhan ah xuquuqul insaanka iyo xorriyadda cibaadada waxaa kaloo la yaab leh aamuskan la isku raacay oo aan loo kala harin oo ku aadan qadiyadan taagan annagoo ammaanayna dowladaha qaarkood oo ka qaatay qowqa fiican kana hadlay arrinkan laba culimmadu waxay ka digayaan sirta ku jirta waqtigan lagu soo aadiyey ama lagu soo qabay tacadiyadaas waxaa lagu baaqayaan in si degdeg ah looga jawaabo falalkaas xun inta qoori dhowr tahay oo aan la isdhigan saddex culimmadu waxay taageerayaan walaalaheena falastiiniyiinta ah ee heegabka ku ah masjid Al-Aqsa iyo hareerihiisa dalka falastiin ayaa yuhuudda kula jira dagaal waxaana inta badan ka dhaca tacdiya xagga bini'aadamka ah muuse maxamuud ciiso muqdisho films magaalada muqdisho